soo dhawaada saaxiibayaal waxaan fiirinaya oo akrinaya waa waraaq iyo qoran war degdegahaan wadaa anigu iskama soo hadlo dadka warkay rabaan iska soo yidraahda maahi ciidamada soomaaliyeed oo ummadda soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya ayaan u digayaa dowladda xasan sheikh maxamuud had deertaan anigu lama shaqeeyo warkayguna waa cad yahay laakiin ciidanka ummadda soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyaan la hadlaya aniga dowladda xasan sheikh maxamuud fakarkaygu waa ka leexsan yahay waana ka leexday feker kaloo ka duwanaana aaminsanahay oon qabaa aniga laakiin ciidanka soomaaliyeed waxaan ogsoonahay inuu ka dhaxeeyo ummadda soomaaliyeed oo dhan haddii la dhagraayo iyo haddii la soo weeraraayo iyo haddii la soo gaadaayana waajibay ugu tahay inaan sheega saakay warkan waa codsanayaa inaan warkaan la ii gudbiyo oo ciidanka la ii gaarsiiyo oo maaragta meel fog la gaarsiiya saaka codsanaya warkan waa war deg dega anubaonlif soo galaay miinna arag anonlif wax ku soo gudbinayan miinna arag laakiin markaan tan oo kala arko waa soo gudbinayaa anugu markhaati ilaahay adinkaa igu furaaya ceeldheer maalintii la soo weeraraya oo daraad aheyd laba maalmood oo ka sii horraysay inaan u digay oo u sheegay oo irijidada la soo falanaya ceeldheerna waa lagu soo socdaa waxaa la igu jawaabayana anaa ogaa oo maasiijyada laygu soo qoraayo waxba igama dhibto nin nool oo isyaqaanaan ahay ninkaan ahaana waaraqaanaa qof soo hadlay qoraalkiisna waba imadhibi karo mid isoo waano qoraakiis waba ima dhibi karo madaxaana furan oo wasaaradda gaashaandhiga haye inaan ka fiila dheerahay ka xo ogaalsanahay cidanauga fiicanahay a antena dheer ahay aa maanta markaati furaya ilaahna waa igu ogyaha wasiiraninkan lya milateriga soomaaliyeed inaan ka tuba dheer ahay marataisr ka oggaansanahay ka sirdoonsanahay anaa maanta isku ammaanay alaibiaawayaaa soo helaaeni r haday heli karaana cidankay u sheegiuga degi aaarnamjashergareeya arnaamj degdegaan wadaa sieed o toban geela ayaa waxaa laga keenay birgaan iyo jacar yo caws weyne badiyihiisai toankaas geela waxaa loo qalayaa kawaris ku sugan meelahaa idiin sheegi doono qawaariishtii warbixin cusuboo laga soo helana waa idiin wada sideed y tobankaas geela ragga loo qalaayo intay dhen yihiin cadadkooda xisaabsadaa toangeelraggaloo alayocadadoodaxisaabsaaaduag sahmiyey oo ka sahmiye ceeldheerna waxay soo arkeen meydad badan oo jidka yaallo awariijtaaiee toankaas geela waxay ku qalanayaan meelahaan soo sheegi doono oo soo wado fadhigoodana waa idiin sheegi doonaa meesha ay u dhaartae oodahan waa af jaraynaa laba meelood ah boqolkiiba boqol ii saarantaha meeshay dheheen waa af jaraynaa laba meelooda boqolkiiba boqol ii saaran tahay labadaas meelood mid ka mid a hadday ka leexdaan meeshay u socdaanoo saddexaad iyo afaraad aan idiin sheegaya mark oawaariijta hadda waxay ku sugantaha meesha la yidaahdo saddex fadhi ay kala degantah geerile meesa la yidaado magaceeda waa qaldaa mar walba oo ay ag fadhidaageeril meesha la yiraway ag fadhidaa xuseen cagi meesha la yidhahda way joogtaa af oo afar jid isku goyso oo u dhow meeha la iaado meela u dhowdamaaedmaaqraaau dhowahmeesha la yidhaahdo ciidkusna waa fadhiyaan h waay u dhowda xunga dhar dhidkusmarasula u dhowdaaumalaynaah imaade rayaalow nimakaas iya ka ah oo qawaariijta ah oo geela loo qalayo oo tirada badano meesha fadhiya ujeedkooda laga soo dhe helay oo dadku ka soo gudbiyeenaan marka idiinla wadaagayaa waxay dhaheen laba meelood aa taargadnoo ah waa sirta laga helay ragga geela loo qalayo wey geelan waa lagu heshiisiiyey dagaalkii maalidhooda ceeldheer duduble waa ka maqnaa kuma jirin duduble murushada iyo wacaysle iyo jaafaajiliqi waxay wateen ay ahaayeen waxi weeraray ceeldheer sir baan idiin sheegaya maanta duduble dagaalkii xarardheere ayaa rag badan uga dhinteen waxayna dheheen dagaalka waa nooga baxden caraw ku maqnaa geelan dudubla lagajaajicayrkabwabgiir a dh g jilg malanabgidirha dhinaa u badamaalinti xaredheeran kabacdi arijadiadhinaaubadagmaon geelmaanta wuxuu ugu qalanyaa dowladda addaan u sheego wasiirka madaxaana furana ma ogaa taliyaa ciidamada milaterigana maoga haddaan u sheega laakin ma duqayn karaana isleedihiin hadday fadhiyaan ayakoo tiradii ka batay oo boqolaal dhan oo kumanaan dhan ay fadhiyaan waxay fadhiyaan xuseen cagey waxay fadhiyaan gerile waxay fadhiyaan ciidkus mesadea saldhiga oogaan waasoo he u shgamro taarged waxaa u ah masagawaa waa meesha koobaad ay leeyihiin masagawayaan afjarayna waa o masagawa labo ataargetka labaad waa run irgod ragga soo dhaafay oo jooga oo askarta ah waa laba meelood soo maaha run irgood saddex meesha ah oo ay sheegeen oo aydhahaan saddlabadaas mid kamid haday noo suurtooba weydo aan ku laabannana waa ceeldheer hadalkayga si fiican u fiirsada afaraad waxay noqon kartaa qayaamo dagaal inay wadaan oo ay kaarta wadaan ooay xardheero u socdaan hadalkaygan saakayaa la fududaysan afar maalmood ka horaa soo qorasoo sheegay awariijta nin iga tubadheer ma joogo awariijta meelahay marayaan iyomeelaakusugan yihnni iga tubadheer oaaafadatcmaal aso eloanguwaaiska daynaaaxaafada araaka qaadaya sirdoon ahaan nin iga tubadheer haddii lasoo helo qawariijtawaxa hadla oo meelaha ka hadlo dhan waa iska daynaaangu saxaafada warkaas soo gudbiyo haddaad u malaysawar beena inuu yahaaa egmrdeawaba mtarto وحن كوشة قد قال كي عاد وحن كوشة قد قال كي عوسوي وحن كوشة قد قال كي حرنير ولحن ساعة ويري وحن كوشة قد قال كي إيشة علدر وحن قد قال كي إيشة قل عاد وحن كوشة بقول قد قال أساسا كوشة هبل إذا ما دي الله صو والرو والله صو حرتشير عنو مسو قد بيو إذا ما دي دقال حيو قل أياس صعدا فرال سيجو بتر مسو قد بيو عنو هذا روح سو قد بيو alaab dhiindhiinaan soo gudbiyaadhindhiinkayga dadka ugeey qodhiin iyo xradyo ilkaaqarki dwladana u geeya walaahi inuusan ogaan krin bilaaiinuusa ogaan krinmadaxaana furan ragga kalena aysan ogaan karin meesha aan soo sheegay run irgoodaataargetka koobaad waxaaa caws weyne run irgoodna waa taargetka labaad hadday u suurtoob weynan ceeldheeraan ku laabanaynahay xardheerana way dhici kartaa warkaygan qaada u geeya dowladda aadaad u mahadsantihiin anigu dowladda fakerkeyga uu ka leexday waxaana uga leexday qabuuraha dadka laga soo bixinayo waa dad soomaaliyeed waa dad muslima waa dad boqol kiiba boqol islaamnimo ku dhashay waa dad muwaadineen soomaaliyeeda oo lagu doogay oo u garatay dowladdii hore ama dadkii hore ay u garteen in lagu doogo baahida keenaysa in qabuur lafa laga soo faago oooo ilaahay oofsaday lafo in laga soo faago baahida keenaysa anugu ma garan kara ciidanku hadday u baahdaan dhul kaley ka kicin kartaa dadka dhul kaley dejin kartaa ciidanku magaalo dhexdiisa dadka ma dejiso xeebaha ma dejiso adeer rayaalow dulinka ha la joojiyo dowladdan magaca loo soo bixiyo dowladdii meydadka qodan jirta ha loo soo bixiyo raggii meydadka baaran jira wallaahi oo bilaahi oo talah inaana yeelin xasan shei ayaa maanta moog qaburo la faagay inaana yeelin waa la ceebaynayaa dhiiqaduu sheegi jiraa la dhex gelinayaa dhiiqadaasna asagaa raba inuu lugahadla galo xasan sheikhna wuxuu go'aansaday inuysa soo laaban mar dambe oo go'aansaday dhiiqana caadi u u galo dhiiqada ka bax walaalkaa taay waa ku toosinayaa xaasideenaa ku ag joogta cadawaa ku ag jooga nimanaan kuu naxaynaa ku ag jooga niman yahayahataha ku ag jooga niman dadka laqaa ku ag jooga niman waxay cunaan keliya calooshu u furantaa ku ag jooga sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo magacaagay ku ciyaarayaan qabri laqodo magac kuu noqon maayo xasan shiiqow kuu noqon maayo iska ilaale adaa lagu fashilinayaa magacaaga iyo sharafkaaga dagaal kasta markaa qaadda maxaa dhul keena in lagu laabto maxaa dhul in loo laabta keena xasan shiiqow hadalkaygaas melu